بسم الله الرحمن الرحيم كلان شو ناكسن دا وريال وايان لو إذن لسو عدسين يورر كيو قدن بي ريمها الصمالي يي عالم كا قضبدا آد ودن كا تيفي قد ودن تان نواحا كاميدا محان صمالي يو قد لن ويدد كرير يمن أوفافين يسور رقرحون أو صمالي يخوص أبسن تضبط تلو كو أدن سيد اللو حالين كرمبورن كا كد شيء دا مدى لغي يارتريا كينيا أو تري صمالي يا كو أدكا تي لو لنكي كينيا صمالي يو حرير دملوماسي لي يلتي دل كلو تركي آد وقود oo aan abad xiriir ula yeelan dalka holan oo lagu qabtay montel qadiimi ah oo laga xareey dal muslim ah waa dalkii labaad ee lagu qabto agabkan oo kale waay ceeriya marka hore imaaraadka oo looga baxay ballantii keentay inay israa'iil la heshiiyaan qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka tv ku daawad doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 12ka bisha 6aad 2021 ka iminkana u diyaar garoobay qodobada warkaas oo fidsan aynu ku bilowna marka hore dadka reer Yemen ayaa sanada badan hayay xog ku saabsan xasarada Soomaaliya sanada badan ku jirta dagaal sokeeyo haatan kasoo kabanaysa waxa sidoo kale Yemen joogi jiray qaxooti aad u fara badan oo Soomaaliya ah kuwaas oo ay badankooda ka qaxeen Soomaaliya isla markaana ku dayac dareysna xerada Al-Jahim iyo magaalooyin kale haatan shacabka Yemen ayaa ku jira dagaal sokeeyo iyagoo sidoo kale wajahaya faragelin uga imaanaysa dalal shisheeye oo ay ku jiraan kuwa daris kala ah taaso ah wadciiga siyaasadeed oo la midka ah midkii Soomaaliya waxa ay hadaba soo qaateen muqaal iyo sawirro Soomaaliya ah oo muujinaya soo kabasho iyo rajo iyagoo isbarbar dhigaya sidii ay beri Soomaaliya rajal aanta u ahayd iyaguna u dhaameen iyo xaaladda riiqda ah ee ay maanta ku jiraan halka ay Soomaaliya u muuqato mid cagta saaraysa jidkii nabadda mid ba sawirro Soomaaliya ku saabsan gaar ahaan Muqdisho oo la soo bandhigay bogga Sanca Ruuxi oo jawaabay hoggaamiyey maxaan Soomaaliya uga dhalan waayay waata dhanka kale tan waxaan soo jeedinayaa talooyinkan si loo xaliyo xasradda ka taagan ciidanka la sheegay in loo qaaday Eritrea kadibna la geeyay dagaalkii gobolka Tigray walow ay dawladda federaalka arintaasi ay beenisay in Eritrea loo kaxeeyo guddi xaqiiq raadin ah oo ay dibanayaasha iska soo doorteen iyo xubno ka tirsan maamulka bulshada rayidka ee abaabulan sida Sonsa Bunsa iyo Liba Junsa qareenada ugu caansan xuquuqul insaanka iyo wariyasha madax bannaan wafdigaasi xaqiiqda raadinta xukuumadda ay hoggaaminayso safar ugu yaraan 4 ilaa 7 maalmood ahna ku soo kormeera xirooyinka Eritrea ee tababarka loo geeyay dhalinyarada maqan wafdigaasi xaqiiqda raadiska ah waxa ay soo xaqiijin doonaan liisaska dadka tababarka ku jira inta nool inta dhimatay daryeelka inta xanuunsan wararka soo tabin doona goobahaasi ogaada xaaladan oo kale koolka ay dhacdo dadku kuma qancayaan qodobado ay xukuumadu ka aqriso daacadaha qaranka waxa intaas ka badan ayay u baahan tahay ee madaxdu waa in ay garowsataa ugu dambeena guddigaasi xaqiiqda raadiska ah kolka ay soo noqdaan waxa ay shirar jira ay ku qabanayaan Muqdisho iyo caasimadaha kale ee gobolada iyadoo la kala kulmaya dhammaan qoysaska cabanaya siinayana warbixin buuxda iyo cadeyn goorta dalka lagu soo celinayo ardaydaasi tababarka ku maqan haday suurta gasho waana sida kaliya ay dawladdu isaga bari yeeli karto dacayadaha fiday laguna aamini karo kalsoonida lagu soo celinayo dadka shacabka ah taladeeda si dawladdu hadii ay ka dhabayso xaalku waa uu dhawaaday hadii kale tuhunku waa uu sii mataaneen haantuna waa ay sii kordhi natiijada ka dhalatana inaan la mahdin doonin bay u badan tahay ogaada dadku waxa ay ku qancaan runta iyo in la tuso oo la taabsiyo hadiiba qalad dacayna laga marqaati furo laga cudur daarto lagana cadaalad falo kadibna boogaha ka dhashay la dhayo wixii intaasi ka duwana cid rumaysanaysa ma jiri doonto dalkan xaaladiisa waxa ay u badan tahay dejin ka run sheegid iskaashi mucaarad iyo muxaafid ah dawladdana laga yareeyo eedeyntaas yeeshee dawladdu waa in ay ogaato in arintan aan lagu xallin karin qodobada lagu celceliyo iyo aftahanimo ee ay u baahan tahay qoysaskaasi tirada badan ee wada oynaya in la tuso oo la taabsiyo run ay ku qanci karaan oo ka duwan qodobadaha wasiir dube uu ku celceliyo ilaa hadda dawladdu hadii ay xalka haleeli weyday waxa haboon inay la tashato qoboro ehel u ah arintan horena loo socdo waa hagaag iminkana dawladda Kenya ayaa qamistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya bil uun kadib markii ay sheegtay in ay hakisay
ilaa muddo 3 bilood ah Kenya ayaa go'aanka ay qaadatay ku macneysay niyad wanaag muujin iyadoo rajaynaysa inuu hoggaamin karo in xiriirka labada dal uu si buuxda caadi ugu soo noqdo John Gaji oo tahliiliya siyaasadda Geeska Afrika ayaa wargeyska The Standard u sheegay in Kenya laga adkaaday oo ay dhexda ka taagan tahay xaalad adag isla markaana aysan hadda ka dib iska indhatiri karin guusha Soomaaliya taasoo ku qasabtay go'aanka ay qaadatay waxa uuna ku sifeeyay in badii muranka ay Kenya ka gelisay Soomaaliya mar horeba loo xukumay dawladda Soomaaliya Kenya ma lahan ikhtiyaar waa ay ku qasban tahay inay Muqdisho ula hadasho qaab wax ku ool ah iyadoo arrimo badan la eegaya sida amaanka iyo ganacsiga ayuu yiri Gaji ma ahan inay eegti kaliya arrimaha badda iyo qaadka Gaji ayaa intaas ku daray in markii la eego go'aanka ay Kenya ku dabcisay mowqifkeeda diblomaasiyadeed ee ku wajahna Muqdisho ay arintani danta ugu wanaagsan ugu jirta Nairobi sababtoo ah buu yiri iyada ayaa ah tan qasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraya hadii uu si xumaado xiriirka Soomaaliya Kenya waxa ay Soomaaliya ka leedahay ahmiyada amni oo ka badan kuwa ganacsiga mamnuucista qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya iyo badda ay isku haystaan waa kaar ay Muqdisho u adeegsanayso inay ku cabsi geliso Nairobi ayuu yiri qaadka ila wareediyo diblomaasiyada ayaa sheegay in go'aanka ay Kenya ku soo celisay dowlimaadiyada Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen wadahadalla hoos u socda labada dal. Arrimo badan ayaa si qarsoodi ah u dhaca waxa ayna arrimahani horseedeen horumaro kala duwan oo dhaca. Xaaladdan ayay u egtahay in Kenya ay ku qasabtay go'aanka ay qaadatay. Labada dhinac waa in uu mid qaada talaabada kuwad ayuu yiri ila wareed la hadlay wargeyska The Standard. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay ogeysiis diblomaasiyadeed oo ay ku qirayso talaabada niyad wanaagga ee ay qaaday Kenya si ay dib ugu furto diblomaasiyadii ay iyadu Tani waa talaabo muhiim ah oo horey loo qaaday sara u qaadida xiriirka ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa shacabka labada dal ayaa lagu yiri warqada Soomaaliya qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa intaas ku daray in talaabada ay qaaday Nairobi ay bilow u tahay wada xaajoodiyo si buuxda dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxa kaga imikana dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xiriir diblomaasiyadeed la sameysatay isla markaana safaarad rasmi ah ka furatay caasimadda dalka Azerbaijan ee Baku halkaasoo warqadda aqoonsiga lagaga qabtay danjiraha Soomaaliya. Azerbaijan waxa uu ka mid yahay jamhuuriyadaha Turkiga ah ee ay dadkoodu qoomiyad ahaan Turkiga u badan yihiin. Danjiraha cusub ee dalka Azerbaijan oo gaaska dabiiciga ah hodanka ku ah Soomaaliya iyo u fadhin doona ayaa ah mudane Jaamac Cabdullaahi Maxamed kaasu warqadaha aqoonsiga ka gudoomay wasiir dabadeedka dalkaasi Jehonyo Bermov oo jeedka Soomaaliya waa in xiriir cusub oo diblomaasiyadeed oo keena xiriir dhinacyo kala duwan ah iyadoo aanu aawad xiriir rasmi ah horey u dhaxsan labadan dal maadaama ay Azerbaijan horey uga tirsanay jamhuuriyadihii ku midaysnaa midowgii Soviet ee burburay Azerbaijan waxa ay xoogga saaraysaa xoojinta xiriir saaxiibtinimo ku dhisan oo ay la yeelato Soomaaliya ayuu yiri wasiir Bayrov oo hadlayay dalka Azerbaijan ayaa ka mid ah dalalka sida aadka ugu dhow jamhuuriyadda Turkiga oo ah hoggaanka ruuxiga ah ee qoomiyadda Turkiga ah oo ay sidoo kale ka mid yihiin Uzbekistan, Kazakhstan, Turkmenistan, Kyrgyzstan iyo dadka Uguriga ah oo haatan hoostaga dalka Shiinaha waxa ay sidoo kale degan yihiin Ruushka, Iran iyo waliba dalal kale. Waa hagaag iminkana laba shaxan oo afar gees ah oo muntel ah oo ka mid ah 223 muntel oo ah kuwa qadiimiga ah ee loo yaqaan muntelka Iznik oo laga xaday masjid Turki ah oo qadiimi ah 20 sanadood ka hor ayaa lagu qabtay Netherlands hay'adaha Turkiga ah ayaa agabkani gartay iyadoo lagu xaraashay dalka Holland waxaana muntelada laga xaday masjidka Ulu ee gobolka Koonfurta Turkiga ku yaalla ee Adana muntelada ayaa noqonaya qarnigii 16aad waxaana lagu arkay carwada farshaxanka bariga ee Oriental House oo ku taalla Netherlands halkaasoo lagu soo bandhigay inay farshaxan Islaami ah oo la xaraashayo ay yihiin 4 Juun 2020ka dalka Turkiga ayaa deeto la xiriiray booliska caalamiga ah ee Interpol kuwaasoo ku wargeliyeen in agabkani iyaga laga xaday wadahadalo badan kadib waxaa muteladan qadiimiga ah lagu soo hagaajiyey safaaradda Turkiga ee Hague taasoo deeto u xawishay madxafka ethnografiya ee ku yaalla caasimadda Ankara ma aha markii ugu horeysay ee dal Yurub ah lagu qabto muntel qadiimi ah oo Turkiga leeyahay bishii Maarso waxa ay Turkiga London ku qabteen sed muntel la ahaa
oo uu leeyahay masjidka Sotheby oo laga xaraashay magaalada London iyadoo uu Turkigu soo celiyay kumanaan walxood oo qaali ah taariikhina ah oo laga xaday dalkaasi. Ugu dambeyna Imaaraadka Carabta ayaa cadaadis lama filaan ah ka wajahaya maamulka Joe Biden oo ku amray in ay dalkooda ka saaraan agabka shirkadda Shiinaha ah ee isgaarsiinta Huawei. Walina muddo 4 sanadood ah oo soo aadan amaba ay iska ilaawaan in laga iibiyo dayuuradaha F-35 iyo daroona casri ah. Iibsiga F-35 ayaa ahayd sababtii ugu weyneyd ee ay sanadkii tagay ula heshiiyeen Israa'iil oo ay tanaasuloodyo badan u sameeyeen iyadoo oo qorshuhu ahaa in loo soo daabulo 2026 amaba 2027. Hase yeeshee Washington ayaa haatan la timid dood nuuc cusub ah oo ku saabsan Huawei oo ah shirkadda dhanka isgaarsiinta ugu ballaaran Shiinaha oo bixisa kaabayaasha hannaanka casriga ah ee loo yaqaan 5G, taasoo Mareykanka ku sheegay in ay wax u basaasto xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, taasoo Shiinuhu dafiray. Imaaraadka ayaa dalbaday in la siiyo waqti ku filan oo ay ku helaan bidaal ay uga maarmaan shirkadani sida ay 3 qof oo isqariyay u sheegeen Bloomberg. Waxaan jabaadii labaad bishii hore waxa Imaaraadka loo sheegay in iibka dayuuradani uu halis ku jiro kadib markii ay Imaaraadka iskaashi dhanka ammaanka ah la galeen Beijing. Walow aan xilligaasi la carabaabin Huawei, arrintan ayaa muujinaya in Imaaraadka uu xilligii Trump lagula heshiiyay in dayuuradahani la siinayo haddii ay siixaan wax lagu sheegay heshiiskii Ibrahim in haatan ballanta dood la geliyay, iyadoo uu maamulka Biden oo horey ugu dhawaaqay in dib u eegis lagu sameynayo iyadoo ay dadka khubarada ay sheegayaan in ay adkaan doonto inuu Imaaraadku gacanta ku dhigo dayuuradaha F-35 si kastaba. Kuwaasoo xitaa horey loogu diiday Turkiga oo NATO ka tirsan. Walaaca Mareykanka ayaa salka ku haya xaqiiqda ah in tiyo loo haysto in Abu Dubai ay iyagu xiriir ka qoto dheer Beijing la leedahay, misna sanadkii tagay oo qura waxay Imaaraadku Shiinaha wax kaga iibsadeen $3 bilyan, taasoo 2 jeer ka badan midda Mareykanka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaareyno warka iyaga xiga, waxaan kaga tagaynaa guuliga gobonimo.